guddigii loo saaray markaas inay soo baaraan dilkii loo geystay Sheekh Cali Deer ayaa waxa ay soo saareen natiijadii baaristii markaasi ay muddooyinka mawadeen, sida warbixintan oo magaalada Gaalkacyo uga soo diray Liibaan Cajib Xaaji. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi oo xeerdhaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana guddoomiye u ahaa guddi madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor uu magacaabay baarista dilkii Alla u naxariistay Sheekh Cali Deer maamulihii kuleejka xanaanada agoonta gobolka mudug ee jamciyadda Imaamul Nabawi ayaa sheegay in guddiga ay qodobba ay ka soo saareen baaristii loo xilsaaray isla markaana ay ku hoolanaayeen toddobaadadii la soo dhaafay. Xeerdhaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday maamulada galmudug digi butran inay iska kaashadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaashii ka dambeeyay dilka loo geystay Alla u naxariistay Sheekh Cali Deer, maadaama uu sheegay inay ka baxsadeen halka ay dilka ay ka geysteen. Haddaba guddiga baarista galdacwadeedkan markuu arkay cadeymihii laga qoray marqaatiyaasha dhibanayaasha marag muujinada iyo dambi muujinadii la hor keenay, guddiga isla markaana eegay codsiga amarka soo qabashada eedeysan ee Double Ball 409 Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan Hindiso ee ku taariikhaysnaa 15kii bishii 6aad 2022 iyo warqadii maxkamaddu u jirtay eedeysanaha oo ku taariikhaysnayd 16kii bishii 6aad 2022, guddiga wuxuu soo saaray kow in si degdeg ah hay'adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jirtay, isla markaana hor keenaan xafiiska xeerraaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka si cadaaladda loo horgeeyo. Labo, haddii eedeysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedeysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah lana xukumi doono iyagoo maqan. Saddex, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillahi tawfiq. Hadalka xeer ilaali ku-xigeenka ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli shacabka ku nool gobolka mudug ay ka warsugiyeen guddiga baarista dilka loo geystay Alla u naxariistay Sheekh Cali Deer oo ah maamulihii kuleejka Imaamul Nabawi ee gobolka mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Caalami Universal, Gaalkacyo. Kulan looga hadlayay tiragoobka dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shoole ayaa warkan ka soo diray Muqdisho. Shirka isku xirka howlaha laamaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo 3 biloodba mar la qabtay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani oo looga hadlayay tirakoobka ajaanibta dalka joogta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, taliyaal ciidan iyo madaxda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda khudbad dheer ka jeeshay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Colonel Maxamed Aadan Koofi. 18 gobol ee dalku uu ka kooban yahay marka laga reebo gobolka Jubada Dhexe oo amni ahaan aysan noo suurtoobin 17 gobol ee kale, waxaan ku leenahay xafiisyo iyo xarumo ka howlgala ayaan ku leenahay oo adeega laga bixiyo oo ama laga sugo amniga xuduudaha. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda gobolka Jubada Dhexe dadka Soomaaliyeed ee degan, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan, in aan gaarsiin doono adeega haddii Alla yiraahdo, marka ay ciidamada qaranku ay la wareegaan haddii Alla yiraahdo. Saasaan rajaynaynaa. Weli waa u diyaarinay inaan ka howlgalno Buale iyo Jilib iyo dhulkaas oo dhan. Hay-addan oo kaleeto shaqooyinka ay qabato waa aadka u ballaaran oo wax u baahan dhaqaale aad u ballaaran. Waana si guud waxaan la qabnaa hay-adaha dowladdan la qabnaa in si gaarana loo fiiriyo way ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa in qaranku si gaar u fiirin doono. Duruufo dhaqaale oo aad maaragtay u daran ayaa ka jira oo budgetka iyo waxyaabaha lagu shaqeeyo. Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Duraan Axmed Faarax, maareeyaha garoonka Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Socdaalku waxaa beys u ah ama saldhig u ah shirarkan oo kale, maxaa yeelay
intaan ugu hadlay joogay kiis saddexaadan ka soo qayb galo waa marka waxa ku tusaysaa waxa la qorsheeyo oo strategic plan loo qorsheeyo oo la yiraahdo saddexdii bilood ee soo dhaafay maxaa naga xumaaday maxaa noo fiicnaaday xageen wax ka kordhinaa marka la xisaabtamo si kastoo loo xumaa xisaabtaas waxay keenaysaa in wax badan lagu saxo qaamiyey meelaha laga garto wasaaradda ama hay'addu inay wax qabatayna waxaa ka mid ah marka la ogaado inaysan wax qaban hay-adda branchyeeda ama wasaaradda way soo xirmaan way soo yaraadaan haddaad aragteen hay-adda ama wasaaradda maalin kasta meel furaysa ama tuulo ama gobol ama magaalo waxaad ka garanaysaa shaqada baaxadda oo ay qabanayso iyo say u horumarayso runti aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kulankan qayb ka ahaado kulankan rubclaha ama saddex biloodlaha oo hay-addu leedahay oo ku saabsan sidii ay ugu samayn lahaayeen dib u eegis howlihii usoo qabsamay bilihii lasoo dhaafay iyo waqtigii ay shaqaynayeen shaqooyinkooda waxyaabihii u hirgalo u wanaagsanaa waxyaabaha u baahan in wax laga toosiyo iyo dhaliilaha iyo in laysu sheego runtii waa wax aad u fiican oo tusaysa maamul wanaagga gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga farxaan cali axmed isagoona shirka soo xiray waxaa la yidhahdaa madaxda xaqiiqada ayaa ka lunta markay kursiga joogaan runtii asaga xaqiiqadu kama lunta nin reality ku nool weeye shaqaalihiisana waxaa weeye wuu tababaraa waana dhiirigeliyaa marka waxaan leeyahay shaqaalahaaga hagaaji si ay dadka serviceka ay siinayaan ay u hagaajiyaan cabdiraxmaan shoode universal t v muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka jubbaland ayaa waxay xukunno ku riday qaar ka mida ciidamo la sheegay inay xatooyo u geysteen hubkii dowladda warkaasna magaalada kismaayo waxaa ka soo diray iidle aadan maxamed shantan askari ee maanta kasoo hormuuqda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa loo heystaa iibsiga iyo ka ganacsiga hubka dowladda kuwaasi oo marar badan kasoo hormuuqday fadhiyo kala duwan oo maxkamadda ciidamada qalabka sida jubbaland lagu horkeenay xeerlaalinta dowlad goboleedka jubbaland ayaana soo gudbisay caddeemo ku filan kiiska askartan loo heysto kuwaasi oo ku caddaa sida ay sheegeen xatooyada iyo iibsiga hubka dowladda waxaana fadhiga maxkamadda soo xaadiray guddoomi ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubbaland bahda xeerlaalinta iyo eedeysanayaasha waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay eedeysanayaashan ku xukuntay min saddex sana oo xariga iyo in la iibiyo hubkii dowladda laga xaday guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubbaland bashiir maxamuud xareed ayaa fadhiga soo xiray kuna dhawaaqay go-aanka maxkamadda ujeedda xukun maxkamadeed maxkamadda ciidamada qalabka sida ee jubbaland waxay u fariisatay kiis fal burcadnimo iyo gadid hubkii dowladda xeraalinta maxkamadda waxay si wada jir ah oogu soo eedeysay inay dhaceen qoriga eedeysanayaasha kale ah inay qori dhaceen eedeysanayaasha kale ah kow aadan maxamed mursal 36 jir kana tirsanaa daraawiista fadhigoodu yahay baarsanguuni laba cabdi aadan ismaaciil 28 jir kana tirsanaa daraawiista baarsanguuni saddex dool sheekh nuur khaliif 34 jir kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay si wada jir ah u dhaceen qoriga lambarkiisu yahay 7-68-48 oo uu watay cabdi bashiir cali xaafadda siinaay saacadda markay ahayd 4:00 habeenimo taariikhda markay ahayd 8-3-2021 eeda labaad xeraalinta waxay kusoo eedeysay kow cabdirasaaq aadan cabdullaahi 30 jir ah ekis askari kamango inuu suuq geeyey qorigii ay dhaceen saddexdaas askari oo uu ahaa dilaal labo mukhtaar cadow sandal 28 jir kana tirsanaa xoogga dalka soomaaliyeed inuu ahaa gate qoriga lambarkiisu yahay 7-68-48 kuna hubeeyey nin shacab ah oo degan baadiye maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeraaliyaha markay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha iyo caddeymaha falka burcadnimo qodobka 484 xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo baabi'in hubka qodobka 448 sharciga ciidanka sida daraaddeed waxaa maxkamaddu caddaatay inay shanta eedeysana galeen dembiga lagu sii eedeeyey waxayna ku xukuntay min saddex sano oo xabsi ah iyo qorigii
oo la mago wabillahi tawfiiq. Ilaahan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo. Madrasada barashada Qur'aanka Kariimka ah ee la yiraahdo markaas Ibnu Jazari ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay koonfurta ama Masoosi ee magaalada Nairobi. Warkaas Nairobi waxay nooga soo diray Saciid Qarafaan. Xaflad lagu furay qayb cusub oo ka mid ah dugsiyada barashada Qur'aanka iyo diinta Islaamka ee Ibnu Jazari oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Sawti ee magaalada Nairobi. Dugsiyada Ibnu Jazari ee xaruntiisa weyn waxay ku taalaa xaafadda Isliya ee Nairobi, waxaana ka aflaxay arday badan oo kaalmaha hore ka gala tartamada xifdinta Qur'aanka ee Kenya ka dhaca. Sheekh Cabdulqaadir Aadan oo ah maamulaha guud ee Ibnu Jazari ayaa la hadlay ka soo qayb galayaasha, waxaana u sharaxay qaabka xaruntan cusub ay u shaqeynayso. Markaska wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. تحفيظ القرآن أيولي هاي فرع التحفيظ أيولي هاي فرع تحفيظك وبإذن الله تعالى أن رجينينه إن أرديدا سي وناكسن وحلو بريدونه قرآنك لحفدسين دونه لغو حفدسين دونه بالتجويد وكما نزل إن لو حفدسين دونه بإذن الله تعالى إن شاء الله تعالى ونسأله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ذلك. قيبتها تحفيظك وحكا كوبانتا إذا لفت قيبة بضن وحاجر عرورتا متفرغين تأه أنا كمشغول سنين وحكالو إن أي سوق لدونان صبحي لبئي طبك إبركة إلا لبئي طبك إبركة كلنا أي مركا ديغان دونان قرآن كا حفظن دونان بإذن الله تعالى أيضو اللوغو دارا يا مواد كالو أو تربوية مواد كالو عروت اللوغو تربيين أيو اللوغو نسايو حقا عقل قوضو حقا أخلاق دوضو حقا يعني وحوية عرف نسكوضو حفظ قوضو انتبا قارك مدى مسؤولين تي علماتي كسو قيب قلي حفلات دن فريتان كا هيا كهذا لي قبطة إن شاء الله تعالى مركز كان ابن جزري سد أكتهيم با وفرع عيسى اللي بعضها كان لغفورها هاوي فرع الكوات وكفرية هاي سلي فايف ستريت معهد ابن جزري رونتي وحن ليه هاي ورونتي فرحدنا وآه سوسي قارهان مسلمين تقودهان يحافظا كنول محيلي وخير بشار أسوك الرسوي كنت الله سبحانه وتعالى وين يكون مهديان إن بضن إسكما شيق مهندسين مركز كان إن لفرو وعطس أغي يميد دوينها كنو الحافظة ساوتسي هو ليبا مدبدا سعودي أدبن أغم هسيا هاي وانا نكسو دوينينا عطسي ونغا أقبلينا إلى هاي أجر كيسا هسيو مركا وحاوي هدي والدكي ilma quraanka soo bari darajada ilaahay gaarsiiyay cunugisee baa loo karaameynaa dumalayn marka ikhwaani kalaamka ilaahay oo sidaas ah ayaa halkaan nagu baraa waxaan nagu baraaya insha allah nin qaari ah oo walaalkeena oo aan dareemayna si itqaana oo quraanka kalaamka ilaahay lagu itqaaninayo inuu noo baraayo sidii looga baahnaa quraanka in loo barto inuu noo baraayo aan dareensanay Saciid Qarafaan Universal TV Nairobi. Maamulka shirkadda la yiraahdo dhismaha ee Galad ayaa ka warbixisay horumarkii ay sameysay 10 sano ee ay markaasi jirtay. Warbixintaasna magaalada Hargeysa waxa inooga soo diray Amin Maxamed Axmed. Maamulka shirkadda Galad Construction Contracting Company ayaa ka warbixiyay horumarka ay sameysay shirkadda dhowrkii sano ee ugu dambeeyay. Shirkadani ayaa ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ku yaala gobolka Tugdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyay ka hirgelinaysay dhismayaal kala duwan. Gobolka Tugdheer waxaana dhismayaashaasi isugu jiraan masaajido, guryo qurux badan, madaaris, dhismayaal kale oo caadi ah, kuwaasi oo la jaanqaadaya dhismayaasha casriga ah. Axmed Xaaji Muuse Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Galad Construction and Contracting Company ayaa ka warbixiyay horumarka ay sameysay shirkaddu 10 sano ee ay jirtay isagoo fariin u diray macaamiisha shirkadda iyo dadka daneenaya in loo dhiso guryo qurux badan.
شركه غلط كونستراكشن كمباني واه شركه كجرت قبل كتبلر كارهان مغاله درقه تاس او كشقيسه دسمها وحبسك شركه داسي واه وا شركه soo jireena in badan jirtay ila 10 sano area oo magaalada ka shaqeysa waxaanu ku soo dhaweeyaynaa dadweynaha jecel dhismaha tayada leh in aan u dhisayno insha Allah taala guriyo tayo leh oo qurux leh oo la talaabsan kara wacyiga marba ay marayso xaaladu marayso taa waxaanu ku soo dhaweeyaynaa dadweynaha jecel biyahaas in ay la soo xiriiraan shirkadda إن شاء الله تعالى اسم معقولة يقيم معقولة بوانو قبان دونا ورية تيالة أو محالة يقيم معقولة لوغو ديسايو يانو قبان دونا غاوحانو جعال لهاي إنينا لسو حديدان نسيدانو أنقو نوغو أديقنو إياقنا أنفاع عنو قبانو شركة داسي وشركة منكا تبنجر ستي أما وحي ركد ويهين إنتانا مقالبا كشقينيسي تبنو سي شقين دونتا waxaan leenahay taqaana mid raali gelin doonaa waanan idin soo dhaweynaynaa qiimaha iyo maxana dhismahaana waa ku qanci doontaan insha Allah taala amiin maxamed ahmed television ka calamiga universal nabadoon abdirahmaan saciid barre samatar ayaa maanta waxa lagu caleema saaray deegaanka 22aad ee magaalada garowe ka tirsan maxamed wadani ayaa warkaasi inoo soo diray deegaanka 22aad ee duuleedka bari ee magaalada Garoowe ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu calaamaysaarayay nabadoon Cabdiraxmaan Saciid Barre Samatar oo ka mid noqon doona nabadoonada gobolka Nugaal. Xafladda calaamaysaarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ahay gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garoowe, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Nabadoon Saciid Xaaji Cabdulle oo ku hadlaya afka beesha nabadoon ka calaamaysaarta ayaa sheegay in beesha ay isku raacday in nabadoonka cusub uu buuxiyo booska uu ka geeriyooday aabihii nabadoon Saciid Barre Samatar. Waxaan u dhignay waxay la tahay xiriiriyuna waa sheegay waana la wada sheegay Cabdiraxmaan nabadoon Cabdiraxmaan nabadoon Saciid nabadoon Barre Samatar waxa weeye waa la socoteen nabadoon qowjada baa dhintay nabadoon Saciid Barre meeshii uu maxaa ku jiraa ka baxay booski intii maxaa ku jiraa uu maqnaa waxaanu raadinaynaa oo carbinaynay qofkii maxaa ku jiraa hawsha culus qaban lahaa ilaahay waa nagu guuleeyay nabadoon Cabdiraxmaan baanu waxaan ku jiraadaa annagu isla qaadanay dhammaan tayo annagoo aan u kala harin duqa degmada Garoowe Axmed Saciid Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa soo dhaweeyay nabadoonka cusub waxayna alle uga baryeen in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo xilsaaray wasiirka xigeenka nabadoonadu anigu waan u duceeyaa shaqo qaran bal haysaan shaqo qabiilo ma haysaan ilaahay aad ugu garab galo allah ha idin sahlo nabadoonka cusub soo biirana haddii nabadoonada aanu walba ka tirsanahay soo dhawaan leh waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa oo ugu hambalyeynayaa nabadoonka cusub saweena Saciid Barre waxaan ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo talada teedasan dadka uu odayga ka dhigtay reer Nugaaleedna waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan ula shaqeeyaan waxayna alle uga baryeen in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo xilsaaray wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire Xirsi iyo wasiirka cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka Cawil Sheikh Xamud ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladda iyagoona u duceeyay nabadoonka cusub isla markaasina hadalo dardaarna goobta ka jeediyay waxaa farxad weyn ii ah inagoo maskaxahaan iyo jir ahaan iyo dad ahaanba u caafimaad qabna ka soo qaybgalka calaamaysaarka Caaqil Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Caaqil horta marka hore ee ka wasaarad ahaan anana waa ku aqoonsanay maadaama gobolka Nugaal baan leeyahay meelaha degaa kugu caana shubteena qodobka hore nabadoonka waa ku faraxsannahay
نبدون عبد الرحمن نبدون سعيد نبدون بره سودو وان كلنا هاي واكو هم بليانا إن بقول كي بقول وحتى يودي عاقلة وكسو بيري رجي كافري أنا سعيد بره الله نقرس نبدون سعيد أقوم وين باول هادت كواي كشعلة دلني يا ربا مركاو يقيني أما ترى هاي سيو أما ملا هاي سلاح حبيبي واحد بدل بانو ساك فدينا أنا وياك سمل بانو كفر رينو سمساج بانو كفر رينش مركا همبلي عن كل هاي دولة دنا وكل شقين إسا سيد وسيرة وهاي شقين هذه أنا واحد كاير رجينا إن إله سبحانه وتعالى إنه كوسه رومورها جا هاوش هذا نو كوسه رو بانو كفر حسن تراب كي يعيدن واتير كنولالات تبعي يطبعي وضمران تاكا كي لغاية هدان ستورا لو كلاسوين كلاتلماما ينين ترتريو كي وحو تراتو اسم دامانه تاريخ لجوغابا رقبي تلاد تاريخ لجوغابا رقبي تلادو سار رايدي مانتانا تقليل مبايعي روح تقبير لي يتفا واحد دمين إيا غضا الله ترتمى يا ننباس يتوم تيستو إيا حقا لغو تأكيدا يه توهو لغاما غضو إنا سعي تاشك الله حرايا تجار ويا لغو سويرتو إيا تير عدالة ده صومالي تيرا ده دين تان تران وداق نوردن تابا يها تابا عنا غلا تكورا يمين تلوار هر حسين فعلنا واللوغو تغيا يا إلهي حتى غيروا تغي مدني قبي قينا نالكا كو كوبان ربا ما دابا سوغان تران مدنان قارا كسين بيش اسمان تا حفلة دا بلاران قبطي واحان رباين عن إله دو هدي الله يذمو وحي كلا اي مضيين الله قدرو وعورتك بيش موسى عيسى وعورتك عيسى محمودة وحان لا يحي حبنتي حلبانك فدرالك نمان تصيية محمد مدني يونيفرسال تي في قروي مامولك قبل كشاب لده هوسى ايامان تاوحو سوكر ميري حدودك او قبل كشاب لده هوسى للي يحي قبل كبنادر اسلامركا نوحي هالكا سلقا حديقين تالا لوغو تلقل اني كالقابيسو حدود دلباداسي قبل وشاب لده هوسى ايا قبل كبنادر والكاس نوحي نوسو دري عبد الفتاح علي عمر توكل maamulka gobolka shabeelaha hoose oo horkacay gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose Cabdul Qadir Maxamed Nuur Siidi iyo ku xigeenadiisa ee maamulka degmada Afgooya ayaa maanta hawla kormeera waxa ay ku tageenaa xuduudaha ay la wadaagaan gobolka Banaadir maamulka gobolka shabeelaha hoose iyo kan degmada Afgooya ayaa si wada jir ah waxa ay u dhagax dhigeen aragada laga soo galayo xuduuda gobolka siyaasadana waa Koonfur Galbeed gurin waxa goobta ka hadlay abukaate ahmed cadu xiriiriyaha degmooyinka gobolka shabeelaha hoose iyo gudoomiyaha degmada afgooye maanta waxaan joognaa xuduudii u dhaxaysa banaadir iyo shabeelaha hoose ee oo la dhagax dhigay hadan dhagax dhigni waa ujeedaan insha allah maanta waxa ka bilaawdo calaamada qofkii aan ka seenin inoo bartaan rabnaa oo muqdisho joogo marka masha allah anoo warka ku dheeraan ee la xuduudii gobolka shabeelaha hoose iyo gobolka banaadir ee la gobolka shabeelaha hoose ay xaq u lahayeen in halka ay shaabtala markaas ay ina meesha xuduudada halkaas ay halka ay amnigood iyo dhamaan ay ka wada shaqeeyaan iyo arrimaha bulshada gudoomiyaha ina gobolka ina shabeelaha hoose ayaa nagu heliyay hormudka haddii la yiraahdo halkan maanta saaka cusub ku galnay ina ka dhisnay ina argo argadii xulqiyeenaysay shool goob shabeelaha hoose iyo gobolka banaadir een argada horta mid la sameeyna ama awl oo hal jirtay inkastoo argi ku talino jagvonto iski yeelay maanta waxaan ku sameeyna argo ugu weelinay gudoomiyaha gobolka imaamka degmada afgooye een argadaas uu soo wakiisay gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed argadaas imaam ka isku door degmo kale oo deen argooyin kale ka dhisan insha ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah u leedahay shacabka Koonfur Galbeed argadan halkan laga hirgeliyay argadan way fududeyaysa Koonfur Galbeed meelare intee la keydira oo yurkud ee meelaraay ee la shibiya intee dhoweyd meel ay Koonfur Galbeed inteeyta dawladda Koonfur Galbeed wala dawlad meel ka yee calankaas waa calankaas meel isku teegeen way adeyas meelaraay xuduudkii gobol shabeelaha hoose iyo meelar Koonfur Galbeed inteeyta marka way mahadnagay madaxweynaha Cabdiraxmaan Lafta Gareen oo uu amarkun habi waajibaadku uu sanisi intee argawiin tambay dhaba ka taala dhatiye baar lagu baxsi midada dhaafta maayo fulka din jeed tan gadisay oo kale intee ka dhisan saas daraadee marka arga meel walba ka dhisee guddi magacaawni guddigaas oo guddiga arga u sameynta ama xuduuda gobol shabeelaha hoose leeyahay Koonfur Galbeed guddigaas ay gudoomin ah Cabdi Axmed Yuusuf Afar iyo gudoomin ah gudoomiyaha Maxamuud Maxamed Mere gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka
ay ka jara xogayaha gobolka gudiga ay ka mid ah xiriiraha degmooyinka maamulka gobolka shabeelaha hoose abukaate axmed cadow axmed tunni markaas daraadee way lanaa gudigu ilaahay fudus ee shaqadiyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha meel iyo meel hari maamuljiye kan la foolahaado kan arbiska haado kan degmada afgoohaado isna kaalmeeyaan way lanaa marka geega guul aan soo hoyeeti meel raay koofur galbeed maay hadkii roogna goolka banaadir iyo shabeelaha hoose ka gasan saas daraadee way lanaa goolka shabeelaha hoose geega hadkii horeey oo aargoon ka dhisna way aargadu aarga beesi la kaado ma aarga jackpoint ma aarga laakiin amaanka la ku sugaa way aarga meel raay muraayidi koonfur galbeed meel la gala way saas daraad meel walba aargi la dhisay Cabdi Fitaah Cali Umar Tawakkal telefishinka Universal gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu shir gudoomiye shir looga hadlayaa amniga degmadaasi Dhuusamareeb waxaana aad uga hadlay sida loogu baahan yahay in la adkeeyo amniga degmadaasi Dhuusamareeb warkaasna wariyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas inooga soo diray kulankan oo diirada lagu saaray xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug isla markaana lagu meel dhigayo qodobada lagu xoojinayo nabadgelyada xilliga doorashada ayay ka wada qayb galeen saraakiisha taliyada booliska iyo nabad sugida magaalada Dhuusamareeb gudiyada xaafadaha iyo madaxda maamulka caasimada fadhigaano ku soo beegmay xilli ay socdaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka dhawaan bilaabmaya ee federaalka ayaa lagu soo saaray amaro lagu adkeynayo dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya magaalada Dhuusamareeb kuwa oo la faray inay tagaan xafiisyada hubinta dadweynaha kaasi oo bixinaya ogolaanshaha guryaha ijaarka ah kadib markii laamaha amniga ay baaraan xogta kiraystaha doonaya inuu ku nagaado magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Cabdiraxmaan Gudqorow oo ka warbixiyay qodobada kulankan ka soo baxay ayaa sheegay in shirkaani uu daba joogo shaqo muddooyinkii dambe ay si wadajir ah u hayeen laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka caasimadu oo lagu diiwaangelinayay goobaha dadweynaha ku kulmo iyo ganacsiyada waaweyn shirkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo qusaya xagga amniga gaar ahaan xagga deegaanada la degayo maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay'adaha amniga iyo maamulka caasimadu iska kaashanayeen in la diiwaangeliyo la ogaado dadka iskale garaashyada magaalada ku yaala hoteelada maqaayadaha timajirayaalka isbitaalada iyo maharadaha maaragtay sida boon dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan hawshaas meel fiican ayay maraysaa maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkan inaan ciilaam ka jeedino guryaha la degayo guryaha la degayo oo caasimada la degaya caasimadu waxay ka kooban tahay shan xaafadood gudoomiyalkoodii way joogaan taliyihii booliska saldhigga caasimada iyo kii nabad sugudana way joogaan waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo oo ama hadda kireysan ama in la kireeyo la rabo in degmada layska laga diiwaangeliyo xaafiisa halkan ka furaynaa xaafiiskaas waxaa ka shaqeynaya oo guryaha diiwaangelinaya xibna ka socda amniga iyo degmada qof kasta ee guri inuu kireysta raba oo uu narkaa guriga iyo qof kasta oo hadda uu u kireysan yahay waxaan rabnaa inuu yimaado xaafiiskaas guriga uu haysto inuu ka warbixiyo oo yiraahdo guriyan rabaa aniga inaan kireysto ama wakiil uu ka yahay ama asaga iskale gurigu waa filo waa dabaq waa noocaas kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo warqadna halkan uu ka qaato madaxweynaha la doortay ee dalka Iran ayaa waxa uu soo dhaweeyay heshiiska lala galayo quwadaha adduunka ee ku aadan nuclearka dalkaasi Iran madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Iran ayaa waxa uu soo dhaweeyay wada xaajoodka markaasi lala galayo quwadaha adduunka ee looga gol leeyahay soo noolaynta heshiiska nuclearka ee sanadkii 2015 laakiin wuxuu sheegay inay waajib ku tahay inay damaanad qaadaan danaha qaranka shirkiisa jaraa'id ee ugu horreeya tan iyo guushiisii doorashadii jimcihii Ibrahim Raisi wuxuu ku ballan qaaday inuusan ogolaan doonin in wadahadalada fiyana dib loo jiido waxa kale oo ku adkaystay in barnaamijka gantaalaha balaastikada Iran aanu ahayn wax gorgortan ah heshiiskii nuclearka ayaa ku dhawaaday inuu burburo tan iyo markii Maraykanku ka tanaasulay oo uu dib u soo celiyay cunaqabataynti 3 sano ka hor madax Raisi oo ah wadaad mayal adag oo muslimiinta shiicada ah isla markaan ah madaxii garsoorka Iran isla markaan aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Ayatollah Ali Khamenei
ayaa ku guuleystay doorashadii jimcihiisi aqlabiyad leh isagoo helay 62% codadkii wareegga koowaad. Si kastaba ha noqotee, dadka u soo baxay waxay ka hooseeyeen 49%, waa rikoor hooseeya oo loogu talagalay codbixinta madaxweynenimo ee waddankan laga soo bilaabo kacaankii Islaamiga ee sanadkii 1997-kii kadib markii lagu baaqay in la qaadaco mucaaradka iyo qaar ka mid a dibuhabayaal iyaga oo ka jawaabayay ka qaadista dhowr musharax oo caana oo laga yaabo inay keeni lahaayeen tartan culus oo doorashada ah. maalinta isniinta amase rayse wuxuu ku tilmaamay ka qaybgalka iraaniyiinta doorashada fariin ah midnimo iyo isku xirnaan iyo calaamad muujinaysa inay sii wadaan ku socdaan waddadii aasaasii jamhuuriyadda islaamiga ah ayatullaahi ruuxullaahi Khomeini. wuxuu sidoo kale sheegay in codbixiyaashu ay siiyeen amar ah la dagaalanka musuqmaasuqa, saboolnimada iyo takoorka oo uu ku eedeeyey madaxweyne isaga ka horreeya amaba haatan xalka dhiibaya amaba ka degi doona ee qunyar socodka ah ee Xasan Ruuxaani inuu ku guuldaraysto inuu wax ka qabto intii uu socday ololaha. Mr. Rayse wuxuu sheegay in qaabka uu wajahayo siyaasadda arrimaha dibadda uusan ku ekayn doonin heshiiskii nukleerka ee uu ka wada hadlay Mr. Ruuxaani, kaasoo arkay inaan Iran oo ogolaatay in la xadido barnaamijkeega nukleerka si loo qaado cunaqabateynta saaran. wadahadalada Vienna wuxuu yiri, ma ogolaanayno in gorgortan ku ahaado wadahadal dartiis, wadahadaladuna waa inaan la jiijiidin, laakiin fadhi walba waa inuu keenaa natiijooyin, ayuu yiri. wadahadalka ku wajahan natiijada waa muhiim noo ah inaan lahaado natiijo qaranka Iran. Mr. Rayse wuxuu ku booray Mareykanka inuu si degdeg ah uga laabto heshiiska islamarkaana laga qaado dhammaanba cunaqabateynta curyaamisay dhaqaalaha dalka Iran. markii la weydiiyey madaxweynahaasi cusub inuu la kulmi doono madaxweyne Joe Biden haddii ay sidaa samayso, waxa uu ku jawaabay maya. wuxuu sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wadaxaajood kasta oo ku saabsan barnaamijka gantaalaha balaastikada ee Iran iyo siyaasadda gobolka oo ay ku jirto taageerada kooxaha hubaysan ee dalalka dhowr ah, inkasta oo dalalka reer galbeedku ay aad uga baqayaan inay ka qayb noqdaan heshiis kasta oo cusub oo lagu gaaro Vienna. Axaddii, madaxda wadaxaajoodka nukleerka ee Iran Abbas Araqi wuxuu sheegay in wakiilada Vienna ay aad isugu dhawaayeen weligood heshiiskan, laakiin in lasii yareeyo farqiga haray ma ahan shaqo fudud. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Israa'iil Naftali Bennett ayaa dhanka kale uga digay quwadaha adduunka inay hurdada ka kacaan ka hor inta aysan ku laabanin heshiiska nukleerka. wuxuu yiri Mr. Rasio oo ku lug lahaa dilkii faraha badnaa ee maxaabiista siyaasadeed ee 1988-dii markuu ahaa ku xigeenka xer ilaaliyaha Tehran, wuxuuna qayb ka ahaa xukunkii arxanlaawayaasha. markii la weydiiyey su'aalo xiriirta diiwaankiisa xuquuqda waa madaxweynaha cusub ee aadanaha, Mr. Rayse wuxuu yiri, waxaan ku faraxsanahay inaan ku difaacay xuquuqda aadanaha boos kasta oo aan soo qabtay ilaa iyo hadda. waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London, anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. intaan warkan warka xiga haddii allah wadal ogolaado aan daawadayn marka la kuwada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.